Wacan daawadayaal ku soo dhawaada xubintii ciyaaraha warka qodobada maanta ugu waaweyn aad ku daawan doontaan xubintii ciyaaraha waxaa ka mid noqon doona mid ka mid ah xidigaha naadiga Manchester City ayaa amaanay laacibkii hadda la soo wareegtay naadiga Manchester United ee Bruno Fernandes. ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda ee cagta ee Manchester City ayaa amaanay saxiixa cusub ee Manchester United ee Bruno Fernandes, waxaana uu xusay inay si fudud ula qabsan doono horyaalka Premier League. Bernardo Silva ayaa shaaca ka qaaday in xidiga isku wadanka yihiin ee Bruno Fernandes oo guulo gaarsiin doono Manchester United kadib markii uu yimid horyaalka England. aad ayaan ugu faraxsanahay inuu ciyaaro mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee adduunka. waxaan qabaa inuu wax weyn ka qaban doono Manchester United, ayuu Silva u sheegay Sky Sports. bedelida mar walba waa ay dhib badan tahay, waa inaad la qabsataa habka kooxdaada cusub, asxaabtaada cusub, habka macalinkaadu uu doonayo inuu u ciyaaro. mararka qaar nidaamyo cusub ayaad la kulmaysaa, sidaas darteed waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato la qabsiga naadiga dhowr bilood. laakiin waxaa u maleynayaa inay fiican tahay inuu halkaani joogo, wuxuuna faa'iido weyn u noqon doonaa naadiga Manchester United. laakiin waxaan rajeynayaa inuusan ka hor imaan naadiga Manchester City. waxaan u maleynayaa in Fernandes uu u socdo inuu qabsado horyaalka Premier League. horey wuxuu ugu soo ciyaaray horyaalka Talyaaniga markii uu yaraa, sidaas darteed ma ahan khibradiisii ugu horeysay ee dibadda. markii ugu horeysay aan la ciyaaro Bruno waxaan jiray 18 sano, sidaas darteed kulankeygii ugu horeeyay xulka Portugal ee da'doodu ka yar tahay 19 sano jirada wuxuu ahaa kii ugu horeeyay Bruno ee Portugal. kadib waxaan wada ciyaarnay xulka 21 sano jirada, iminkana xulka qaranka waaweyn. haddana waxaan ku sugannahay magaalada Manchester oo waxaan kala difaacaynaa laba naadi oo kala duwan. intaas ayuu hadalkiisii ku soo gabagabeeyay laacibka reer Portugal ee Bernardo Silva. si kastaba ahaatee, Bruno Fernandes ayaa Manchester United ku soo biiray bishan January isagoo kulankiisii ugu horeeyay soo bandhigay qaab ciyaareed la qabad leh. dhanka kale, Zlatan Ibrahimovic ayaa ka hadlay guuldaradii naxdinta lahayd ee ka soo gaartay naadiga Inter Milan. haddaba yuu ku eedeeyay guuldaradaasi. Zlatan Ibrahimovic ayaa ciyaartii AC Milan ku eedeeyay guuldaradii ee xalay kala kulmeen Inter Milan oo isku haleeleen ciyaarta lagu naanayso derby Duomo. Inter Milan ee ku ciyaarayeen garoonka San Siro ee magaalada Milan ayaa ciyaarta hoggaanka u qabatay qaybtii horeba, waxaana la hormartay 2 gool oo ay u kala dhaliyeen Ante Rebic oo Ibrahimovic kubadaasi ka caawiyay iyo mid labaad oo isaga raaciyay. hase yeeshee qaybtii dambe ayay Inter Milan la timid ciyaar cajiib oo sababtay inay 4 gool dhaliyaan, waxayna ugu dambeyntii ku kala baxeen 4-2 oo ay Inter guusha ku raacday. AC Milan ayaa qaybtii hore soo bandhigtay ciyaar aad u wanaagsan oo ku qasabtay Inter Milan inay goolkeeda dabageliso, ha yeeshee qaybtii dambe ayay burburtay. Zlatan Ibrahimovic oo da'diisu ay tahay 38 jir ayaa Sky Sports Italy u sheegay inay adag tahay inuu sharaxaad ka bixiyo wixii ku dhacay kooxdiisa. wuxuuna yiri, way adag tahay inaan sharaxi karo wixii dhacay waqtigii nasashada. waxaan isku sheegnay in 15 daqiiqo ee ugu horeyso ee aanu garoonka ku laabano aynu muujino ciyaar aad u wanaagsan, laakiin taasiba maysan dhicin. 15 daqiiqaba ayaa 2 goolna laga dhaliyay. waxaynu joojinay ciyaarta, waxay kooxdu joojisay saaminaadi. waxaan joojinay sidii kubadii aan isku fahmi lahayn. laga soo bilaabay barbaraha wax walba waa u dhamaadeen. Ibrahimovic waxa kale uu ka hadlay arinta kaliya ay tahay in kooxdiisa laga adkaaday ee loogu adkaaday 2-0. si kastaba ahaatee, Inter Milan ayaa xalay ku guuleysatay naadiga AC Milan iyadoo 4-2 comeback ku sameysay garoonka San Siro. ugu dambeyntiina Kylian Mbappe hooyadiisa ayaa sheegtay in xidigeedu ku biiri doono naadiga Real Madrid xagaaga soo aadan. laacibka reer France Kylian Mbappe ayaa hooyadiisa sheegtay in wiilkeedu sida cad ugu ciyaari doono kooxda ka dhisan dalka Spain markuu suuqa xagaaga ka tago. kooxdu haatan ka tirsan yahay PSG. weeraryahanka kooxda Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ayaa muran xoogan dhaliyay sawir uu soo dhigay boggiisa rasmiga ee baraha bulshada ee Instagram-ka.
xilli uu ku guda jiray fasaxii xagaaga. Kylian Mbappe ayaa lala xiriirinayaa inuu ka tagayo kooxda Paris Saint-Germain isbuucyadii dhawaa. Real Madrid ayaana ah kooxda sida xoogan u xiiseynayso inay helaan adeegiisa. sidoo kale waxaa jira warar kale oo tilmaamaya in Mbappe uu ku sii jeedo kooxda Liverpool, balse Mbappe hooyadiisa ayaa ugu dambeyn sheegtay in wiilkeedu uu ka tagi doono xagaaga soo aadan PSG oo u ciyaari doono naadiga cadcadka ama Real Madrid. sida uu sheegay suxufiga Rodrigo Harmer oo ka howlgala wargeyska L'Equipe ee ka soo baxa dalka Faransiiska. waxaan xasuustaa hadalkii hooyadiisii ku tiri, waxayna sheegtay in Kylian Mbappe uu u ciyaari doono Real Madrid. way caddahay, waana wax qoran. yeelkeed Mbappe ayaa la fahansan yahay inuu ku biiri doono kooxdiisa riyada, taas oo ay tahay naadiga Real Madrid. si kastaba ha ahaatee, laacibkani da'yar u dhashay waddanka Faransiiska ayay u badan tahay inuu isaga dhaqaaqo Parc des Princes. intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa warkii duhur aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog.